خذيها الكسور الوضع على نسيت ميديا، خذنا هذه ربع نص كاس مسكره بشعر قبل الخروج ده وراك يقدم بيه الصبح ونعكسن مدح وين حاف او سوين او عباري غير اسلام مركاسين او حنجبي اسلام مركاسين الشيء جدا انت ينيق المدك بس بعد وحي كجر تاريز الوزارة غير انو كتب الوص مرة يبسي كستوها اهاتي غير نيك اللوبة مقا اهو حاف ايا يري وحا هالكاسي كان نعدونا اسحاق حاجة شد قال اهتا سيو اولو جيلو يني دولة فرماجي يريز الوزارة غير فراح كرام بحان اوص مرة بحدي اكالي وحا او يري هوب كيغا ايا الله صوبح ايا مدحوينها قلمودك أحمد نعالة قيلة حافة يا شيغة إنك المدك وحي حتى كتن بيسي عالسان كسعود دونين وحا أورالك إحين إسلام مركاسينا وحا إمنك أو دور دوي خيري وصن أكتيس وحبا كسوق هذينين مدحوين حافة ورئيسي سيئي إذا عادة كل مية مقالة مقدشة إسوه جوه قال كعيا أيا وحا وشيغي مركي هوري هول هولها مامولك أو كوادي والي الدولة دلحي بلسا ماركي و تناسولي اي الدولة دسي بربوريسا وحي و إساقو ديساي لابدي سنة و تلاد حي إسلام مركاسين قلمودك إدول كلاقالين و ريز الوزارة خير إيا فرماجي مدحوين حاف أيا ريز الوزارة خير كو إيديهي إنو بدلي خار كامد أهودياشي سحرا أها إيا بيلها قلمودك إسلام مركاسين أو كان كار جيب كي سأه سيدان ورقو مخلي أيو يري سيكستبها آتي حاف وقالك أيا كسو حنجب أيا وحا أو يري galmudug aniga ayaa maamulo aniga ayaana dhisaya waxii halkaas ka socdo waxba kama jiraan hadii kale waxa uu yiri wareysiga oo dheeray hadii kale xag xagasho ayaa halkaas ka dhacayso maanta waxay maraysaa oo yiri in odayaashii saxiixayaasha ahaa awoodi laga qaaday oo kuwa kale la keeno caawa iyo barina waxa la rabaa in odayaasha laga saxiixo 69 xilliban ee ka dhiman baarlamaanka galmudug markii laga reebo 20 ahlu sunna iyo iyagoo la soo magacaabay ayuu yiri madaxweyne xaaf مدحوين حافا يا شيغي إن لبدي سنو إلا صور نافي قلمودك لغو حيي تقال وجيه بضن له كاس أو هدف كأقوين أو أها إن مدح الفيدرال كأي ميشا مدحوين إيو بارلبان إيو قولي إيهين أي كسو سارتان تاسي أو شيغي إني سنبا كورين أو مروالبا أي كل هداقان أي ديري وان نصيب دار إن ريس بزاريه دالك أو لغا ربي عدالة إيو نحنحين تددك إنو إساقي إن تدوس مرهب فريستو أو إسكن نخدو قدقي خلافاك guddiga doorashooyinka iyo guud ahaanba isku dubaridaha galmudug taasina suurtagal ma ahan oo yiri aniga ayaa madaxweyne ka ah meesha wax aan dhisomo yaani wax kale ka socomaayaan ayuu yiri hadalkiisa si raaciye madaxweyne xaaf taas oo uu jeedo raisul wasaaraha qeyra waa inuu dhus marreeb ka soo taga mar su'aal la weydiiyey madaxweyne xaaf oo wariyaha uu weydiiyey ayaa waxa uu yiri maxaad kaalkacyo u tagtay oo aad u tagi weyso dhus marreeb xaaf ayaa yiri hadda waan tagi karaa birna waa tagi karaa laakiin ujeedka waxa weeyaan ayuu yiri kaalkacyo ayaa galmudug laga dhisay halkan ayaa jabhadeyska ka bilaabaya xaaf ayaa sheegay inka in galmudug oo ku jiro in dhuus marreeb ay ka tagaan raisul wasaare khayr iyo wasiirka arrimaha gudaha haddii kale ay noqon doonto uu yiri in meesha la isku xagxagto taas oo ula jeedo in meesha dagaal xooggan oo kusoo qaado islamarkaasina oo ka eriyado raisul wasaare khayr iyo wasiirka arrimaha gudaha meesha ma rabo uu yiri in dagaal iyo dhibaato ka dhacdo warkayga waa cad yahay oo yiri waxaan rabaa in dowladda federaalka ay faraha kala baxdo dhuus marreeb iyo raisul wasaaraha iyo wasiirka dadban ee arrimaha gudaha ay meesha ka tagaan haddii kale uu yiri ma la isku xagxagto ayay meel la isku xagxagto ayay noqonaysaa ayuu yiri madaxweyne galmudug xaaf madaxweyne oo 9 daqiiqo in ka badan wareysi siiyey idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho ayaa ugu dambeyn taleefan ku dhiliyey markii su'aalo waaweyn laga weydiiyey halkaasi sidoo kale axmed ducaale geel xaaf ayaa sheegay in waqtigiisii xilhaynta uusan dhammaan dastuurka maamulka uu dhigayo in waqtigii xilhayntiisu ay tahay 4 sano islamarkaana uu hadda doonayo in dowladda federaalka ay faraha kala baxdo arrimaha maamulkiisa isaguna ahlu sunna u tagayo si ay maamul loo dhan yahay ay usoo dhistaan si kastaba ha ahaatee xaaf ayaa hadalkiisa laga dareemayey hanjabaad aad u culus islamarkaasina u jeedinayay raisul wasaare khayre xaaf ayaa waxaa hubaalah inuusan tagi kari maanta dhuuso mareeb maadaama dhuuso mareeb ee ku awood badanta ahlusunna waljamaaca iyo dowladdu iminka iska rabsaday xaaf ayaa iminka wararka qaar waxa ay sheegayaan hadalkiisa waa mid uu iska dhahay maadaama asigana uu ku xoogan yahay kaalkacyo dhinaca kale madaxweyne waare oo kulan isugu yeeray saraakiisha amisom ee gobolka hiiraan madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa magaalada beledweyne kulan kula qaatay qaar ka mid ah saraakiisha howlgallada midowda afrika ee amisom kuwooda ka howlgala gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya madaxweyne waare kulanka uu la qaatay saraakiisha waxa uu weheliyey xubno ka tirsan golayaashiisa maamulkiisa iyo xubno ka socda maamulka gobolka hiiraan
kulankaas ayaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ee guud ahaan hirshabeelle iyo sidii al-shabaab loogu xureyn lahaa waddooyinka isku xira magaalooyinka maamulkaasi waxaana xusid mudan in waare uu horay dhowr mar ugu dhawaaqay inay qaadayaan howlgallo wadda lagu furayo taasi oo in badan fashilmatay si kastaba ha ahaatee master waare ayaa iminka waxa uu leeyahay waa in la furaa waddooyinka isku xiran ee hirshabeelle gaar ahaan dhanka hiiraan dhankooda saraakiisha ciidamada amisom ee ka howlgala gobolka hiiraan ayaa ballan qaaday in si hufan ay u qayb qaadan doonaan sidii loo xurayn lahaa deegaanada gacanta ee ugu jirta ururka al-shabaab islamarkaana dib la isugu furi lahaa waddooyinka go'doonsan ee gobolka hirshabeelle gaar ahaan kan iminka hiiraan ayaa layidhi ciidamada amisom ayaa halkaasi hilbaha iska ruugay islamarkaasina lacag aad u fara badan iska qaatay halkaasina iska baashaala aan waxqabad wax shaqo aan halkaasi ka qabanin halka ciidamada kale qaarkood ee amisom ay ciidamada federaalka soomaaliya ee dalka ay al-shabaab la dagaalamaan halka gobolka hiiraan ama shabeellaha ama shabeellooyinka ama hirshabeelladaba aan dhahe ay iminka meel caadiya xerooyinka iskaga juraan islamarkaasina kumanaan doolar ee mishaarkooda iska qaataan maalin kastana hilbageel iyo jaadkooda iska cunaan si kastaba ha ahaatee waare ayaa iminka waxa uu leeyahay waa inaad shaqaysaan oo ciidamada dowladda maamulka hirshabeelle aad la shaqaysaan waddooyinkan afurtaan halkaa naga daawanaysaan waa calinsida media fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo biil gudaheeda 4 jeer xaalad amni uga baaqday arrintaasi haddaba dhinaca kale haddii aan sheegno madaxweyne farmaajo oo biil gudaheeda 4 amni uga baaqday warbixin xasaasi ah waxaa isa soo taraya hadal haynta xoog leh oo ku aadan xaalada cabsi oo ku aadan madaxweynaha farmaajo gaar ahaan magaalada muqdisho taas oo si weyn looga dareemayo xafiiska madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa 3 jeer ka baaqday munaasabad ka dhacaysa magaalada muqdisho waxaana lagu sheegay cabsi amni halka sidoo kalena uu isbitaalada ku booqan waayay dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay excontrol afgooya ee magaalada muqdisho munaasabada dabaaldega booliska banaanbixii ka dhacay iskuul bulisiya iyo shirkii qorshaha 9aad ee qaranka oo markii hore loo qorsheeyey in hotel lagu qabto laakiin markii madaxweynaha imaan waayay loo wiciyey madaxtooyada ayaa la sheegay in arrimahaasi dhan ay sabab u tahay xaalada amni iyo cabsi taagan muqdisho ka taagan madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale isbitaalada ku booqan waayay dadkii ku dhaawacmay weerarkii al-shabaab ay ku fuliyeen magaalada muqdisho gaar ahaan excontrol waxa uuna ugu tagay gudaha diyaaradaha lagu qaadayo ee tilay garoonka magaalada muqdisho islamarkaasina garoonka muqdisho si weyn loo ilaaliyo amisom ilaalisa ayuu keliya halkaasi ku booqday siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in madaxweynuhu uu cabsi uga soo bixi la'yahay madaxtooyada waxa uu sheegay inuu isbitaalka ku booqan waayay dhaawacyadii sidoo kalena qaybgeli waayay shirkii qorsheynta qaranka ee 9aad u dalbaday in madaxtooyada lagu soo qabto cabsi daraaddeed keliya ma ahan cabdiraxmaan cabdishakuur dad arrimaha ka hadlay hase yeeshee siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa sheegay in madaxweynaha uu wajahayo xaalad cabsi aad u daran islamarkaana ay adag tahay inuu qaato waajibaadkii horyaalle islamarkaasina keliya xafiisyada gudaha filla soomaaliya uu dadka ku leeyahay ugu yimaado asiga oo diidan gebi ahaanbo inuu xataa banaanka u baxo oo masaajid banaanka yaala kusoo dugto weerarkii lagu qaaday hotel swl u dhow madaxtooyada soomaaliya ayaa u muuqda inuu shaki iyo cabsi xooggan geliyay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo islamarkaana uu la jiifa la'yahay si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa wadna kurkur ku hayso madaxweyne farmaajo oo xilligiisa sii dhammaanayo kala guurkii ayaa la taagan yahay cid waliba ayaa iminka kasoo horjeesatay kii shalay nabad iyo nolol dhahayay ayaa maanta kasoo horjeestay waa lagu yaqaanaa siyaasadda soomaaliya nin markii oo xilka u dhammaanayo gebi ahaanbay kasoo wada horjeestaan weerarkaasi oo ay fuliyeen shabaab ee ku labisnaa dharka ciidamada ayaa horseeday in madaxweynuhu xitaa aamini waayo xildhibaanada iyo wasiirada dowladda isagoo amray inaysan ilaalada la imaan karin madaxtooyada soomaaliya hal qof oo ilaalo ah ayagoo cagacad waa inay soo galaan si kastaba ahaatee madaxweyne farmaajo oo caawadan la leeyahay amni darro ayuu filla soomaaliya la jiifa taasi waxay ka dhigan tahay waqtigii ayaa gabaabsi ah islamarkaasina cid la aamini kara ma lahan khaarijin ayaa bilaabanayso halkaa naga daawanaysa waa calaysida media fadla subscribe taarka meel kufurdaa wararkii ugu dambeeyey oo xiisa leh nala joog xildhibaan mahadsanaad oo afka ciidda u geliyey madaxweyne xaaf kadib markii uu sheegtay madaxweyne xaaf inuu maamul cusub ka dhisaya magaalada kaalkacyo ee ballantii dowladda federaalka soomaaliya uga baxay ayaa mahadsanaad afka furtay islamarkaasina garbaas xooggan dhulka u geliyey xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliya ayaa ka hadlay soo rogaal celinta madaxweynaha galmudug mudane axmed ducaale geyla xaaf oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka maamulkaasi mahadsalaad oo qoraal soo dhigay bartiisa rasmiga ee facebook ayaa marka hore sheegay in inta badan galmudug aysan u dulqaadan karin ila marayso lagu danaysanayo sidoo kale wuxuu su-aalo ka keenay waxa isku soo beegay imaanshaha madaxweyne xaaf
magaalada gaalgacyo gudiga xalay saqdii dhexe uu magacaabay kadib markii uu xilkiisii uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee soomaaliya iyo warqadda ka soo baxday xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ee loogu hakiyey lacagtii galmudug. xildhibaanka ayaa sidoo kale intaa ku daray mar haddii uu awooddiisii ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha ay u dhigan tahay inuu iscasilay sida uu hadalka u dhigay. ugu dambeyntii wuxuu kula taliyey madaxweyne xaaf haddii weli hami uga jiro galmudug inuu mar kale isku soo taago tartanka doorashooyinka ka dhacaysa magaalada duusamareeb islamarkaasina haddii wax usku hayo soo tartamo. qoraalka ayaa sida tan u dhignaa galmudug ila meerayso lagu danaysanayo intaa ka badan ummaddu qaadan karto. waxa uu yidhi maamaha usoo qaatay wiilwaal ayaa hadda ka hor gabar la dhalatay shirqool u dhigay marka waxaa lagula ballamay markii ay aragto isaga oo degan in ay kor u sheegto erey afgarasho ah si gaadmo loogu dilo kadibna intuu ku fahmay gabadhii afgarashadii bay bixisay ayuu khaladkiisii dagaalka deg deg dhulka inta ugu haabtay uu ku yidhi gabadhii naayaa maxaa dibiga naasaha adag iyo weedha kulmiyey. haddaba waxaa in isweydiin mudan ayuu yidhi waxaa isku soo beegay imaanshaha madaxweyne xaafa magaalada gaalgacyo gudiga xalay sakhdiga dhexe uu magacaabay iyo la xowga cusub ee galmudug ka socda lixda bilood kadib markii xilkiisii uu ku wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo warqadda ka soo baxday xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ee loogu hakiyey lacagtii galmudug ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sida shaqsiga ah ay u isticmaalayeen isaga iyo saaxiibadiisa. madaxweyne xaaf markii uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha xilkii reer galmudug ay u dhiibteen ayuu ka tanaasulay mas-uuliyaddii uu galmudugna u hayay xilkii lagu doortay. waa dhiibay in aad dhahdo waxay la mid tahay adigoo iska casilay marka galmudug mas-uuliyad hadda uma haysid ee haddii han siyaasadeed kaaga jiro tartan ka soo gal abtiyow oo meeshaasi ka soo tartan haddii kale meeshaas foolo ayaa ka wada. si kastaba ha ahaatee canaanta loo jiidanayo madaxweynihii hore ee galmudug ama madaxweynaha galmudug ee axmed ducaale geelaxaaf ayaa iminka soo daryaa.